nagala socotaan dhageystayaal waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. markan haddii aynu dhanka wadanka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Awdal dad reer guuraa ah oo ka soo hayaamay abaarta ka taagan deegaano ka tirsan Soomaaliland ayaa bilo ka hor gaaray degmada Dilo ee gobolka Awdal. waxaan hadda la soo sheegayaa in xaaladda bini'aadanimo ay haysato dadkii halkaasi gaaray iyo waliba sidoo kale dadkii ay ugu tageen goobtaasi. maamulka degmadaasi ayaa BBC-da u sheegay in uu dhamaaday baadkii isla markaana ay ka cabsi qabaan in xaaladda ay ka sii darto. si horeysa dadka telefoonka igu warramaysay taasi halka nagala socotaan dhageystayaal waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. markan haddii aynu dhanka wadanka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Awdal dad reer guuraa ah oo ka soo hayaamay abaarta ka taagan deegaano ka tirsan Soomaaliland ayaa bilo ka hor gaaray degmada Dilo ee gobolka Awdal. waxaan hadda la soo sheegayaa in xaaladda bini'aadanimo ay haysato dadkii halkaasi gaaray iyo waliba sidoo kale dadkii ay ugu tageen goobtaasi. maamulka degmadaasi ayaa BBC-da u sheegay in uu dhamaaday baadkii isla markaana ay ka cabsi qabaan in xaaladda